بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمرك الأيام على السلام حسن ديري يا عشرة دين إنجليش أونلاين كأها أيدي كجيم مني كلية ديل بروفيشنال كوليج أي كنت على مجال ده هرجيسة كلية ديل بروفيشنال كوليج واحد وحقو برا كرت على بحب حب هو أونلاين أو واحد وحقو برا كرت أديكو جوري جاك عم حفيز كاجا جوجو ملكست أي وقت كست حبنا هو أوفلاين أو واحد صاهر فريسان إسام علمينتا أديكو إيمان هي كلية ده أو كنت على سوق هوس هرجيسة فوق إن أفضل ديل وناجي كوية لوقوية الشركة ده تلسوم غير هذا كلية ديل بروفيشنال كوليج بيشان وحيقة هذا نيسا كلاسس عصب أو إنجليش أو إسكو جرى أونلاين إيا أوفلاين با إيا كلاسس عصب أو لغو بران إيا علميك أكاونتنك أو إسكو جرى أونلاين إيا أوفلاين با إيا كلاسس لغو بران إيا IT أما ICT أو إسكو جرى أونلاين إيا أوفلاين هذا بكورس كاسو دان وكو ديار وحلسو حريري دون تان نمبر هذا شاشة دا كاغا موضا أرديدا جعل براشة دا إنجليش كا أبكا أونلاين كا أهدي بلويهين وحنسينينا كورس عوني أفر بلوت أو فريئة كلية أرديقو حسكو ديوان جلين دونا شانية طبان دولار أفر تاس بلوتنا وحالا قديسي دونا هذا الكا قريس تا أخرس كا لواقة يا جرامر كا لوقت دا إنجليسي كا هذيقو واح بادن نغفا إيدي دونا وحي انتا دير نغلسو حريري نمبر هذا شاشة دا كاغا موضا أوكي lesson 26 ما أنت وحنكها لأن English verbs فعلة إنجليزية أنت بدون واتقانان لكن فعلة المحالة قاربة put جلي these verbs فعلة into sentences جملة جلي of your own أدي قول لها دحك اسكت داي إنا جملة جلي put جلي these verbs فعلة into sentences جملة of your own أدي قول لها دحك وحاوه رأي أرقى do واسمين do your homework samee shaqadaada guriga haddii ficilka ka bilowdo amray noqonaysa do samee know ogo see arag okay marka do your homework samee shaqadaada guriga tusaale sidaas oo kale ayaa jumladu gelinaysa know waa aqoonis ama ogaanshiyo tusaale I know you aniga adiga waa ku garanaya I know you aniga adiga waa ku garanaya jumlad kale isku day inaad geliso ficiladan see wa arkid see wa maxay arkid okay I didn't see you yesterday aniga kuma aran arag shalay tole jumlad sidaas oo kala gelinaysa get wa helitan get wa helitan did you get the result ma heshay natiijadi did you get the result ma heshay natiijadi why think wa fikiris ama umalayn I think wa han umalaynaya it is good anyway when I sent that I think waxaan u maleeynaa it is good inay wanaagsan tahay go where are this I go to school every day school kan aada maalin walba I go to school every day make wa samayn she is making the bed iyadu sariirtay googleysa she is making the bed sariirtay googleysa sariirtay samaynaysa take wa qaadasho you can't take the money adigu ma awoodid inaad qaadato lacagta you can't take the money adigu ma awoodid inaad qaadato lacagta come wa imanshiyo I will come tomorrow britolan iman doona I will come tomorrow say dihiswa okay what do you say maxaad leedahay what do you say maxaad leedahay say it again bal mar kale ta dhah iyo wixii lamida put wa dhigis ama saaris put your book on the table buugaaga saar miiska korkiisa want wa rabis I want waxaan doonayaa to be a doctor inaan dhakhtar noqdo give wa siismo in wax la isa siiyo please give me permission fasax isi please give me money lacag isi iyo wixii la mid ah look wa eegid look at me soo eeg look at me soo eeg don't look at me ha isoo eegin I am looking at you adigaan ku eegaya okay find helis ama raadin I am finding an apartment for rent. Waxaan raadinayaa guri fooqa oo kira ah. I find one helix sidoo kale waa la dhigi kara. Like helix. Okay, do you like pizza? Pizza ma jecasha. Do you like ma jecasha? I like anyone jecelay this tan very much. Si aadan u jecelay. Set isku habayn. Please set the table. Miiska isku habay. Gogoshiisa wixiisa dhan u habay. Set the table. Okay? Use استعمال سواء okay don't use medicine without doctor's prescription don't use استعمال the medicine داوذة without doctor's prescription ورقدر أختار كلا أنتيت become نقش I want to become
waxaan rabaa inaan noqdo a good teacher macallin wanaagsan tell sheegis tell me your information ii sheeg xogtaada I can't tell you that aniga taa kuuma sheegi karo keep xifdin ama ilaalin keep the time waqtiga ilaali keep the time waqtiga ilaali help caawin please help me fadlan i caawi please help me fadlan i caawi work waa shaqo I work at the bank anigu waxaan ka shaqeeyaa bangiga let ogolaanshiyo let me ii ogolow go inaan baxo let me go let me sit ii ogolow inaan fariisto let me talk ii ogolow inaan hadlo feel dareemis feel dareemis I feel good wanaag baan dareemayaa provide bixin wax la bixiyo oo meel ka soo baxa for example Dell Professional College provides different courses way Dell Professional College waxay bixisaa koorso kala duwan believe amin it I can't believe that anigu taama aamini karo believe me or not i aamin ama hay aamin believe or not aamin ama ha aaminin try isku dayis please try your best isku day inta karaankaaga please try your best ask waydiin ask me questions i waydii su'aalo can I ask you questions su'aalo ma ku waydiin karaa remember xusuusash I don't remember your name magacaaga ma xasuusto I can't remember your name leave tagis please leave me alone iga takeligay leave me alone I'm leaving anigu waan tagayaa show to sidwa show me your passport itus passportkaaga show me your ID card show me your ID ID gaaga itus ama kaarkaaga aqoonsiga erayada waxaan rabaa sidaas oo kale inaad isugu daydo inaad jumlad geliso dhamaantood waa ficilo adigoo tanisadii ku dabaqaya bal qaybta ka harta 10 ka aynu gudubno okay bay bixin bay the fee within 5 days ku bixi lacagta shan cisho gudaheed jumlad sidaas oo kale gelin karta I can't pay the money ma bixin kara lacagta run waa orod I'm running to school anigu school baan u ordayaa run read akhrin please read the lesson fadlan 10 ka akhri I read my lesson is every day maalin kastaan akhriya 10-adayda seem umuqasho you seem a student waxaad u muuqataa arday you seem to be a student inaad waday kartaa okay you seem a good person waxaad u muuqataa qof wanaagsan include kamid waa there are problems dhibaatooyin ay jira including oo ay ku jirto sidaas iyo sidaas iyo sidaas include kamid ahwa bring kenis bring me that book bugas i can bring me that book bugas i can understand wa fahmit understand wa fahmit I can't understand you adigu kuma fahmi karo do you understand ma fahantay waxaas start bilaabis start the speech bilow hadalka when the film is start when the film is going to start goormu filmku bilaabanaya okay the film started wuxuu bilowday before 2 hours laba saac ka hor play ciyaaris can you play football ma ciyaari kartaa kubada cagta yes I play football waan ciyaaraa kubada cagta also I play tennis waxaan ciyaaraa tenniska marka waxa laga rabaa jumladahaas inaad isku daydo oo aad ku aad leedahay inaad sameeyso in la fahmay ayaan filayaa darsiga wa macallin salaaban xasan diiriyo oo idinla inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono waxaad ku soo biirtaa classeska cusub maasha Allah waxaad naga dareemi doontaa isbeddel waxaadna kulliyadda Dell Professional College waxa uga baran kartaa hab online iyo hab offline online ka waxaad ku baran kartaa English computer accounting iyo management sidoo kale offline waad ku baran kartaa oo waadna soo horbaraysa kartaa kulliyadda kale waxay ku taalaa magaalada Hargeysa waa macallin salaaban xasan diiriyo oo idinla inta aynu darsigan darsi lamida kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh